marka dawladda ka dhalatay Soomaaliya sidee kula muuqataa macna nidaamka uu shaqeynayso iyo horumarka iyo isbeddelka maxaa isbeddelay leh kara wadanka wallahi habal yar oo horta wax walba perfect markii inay noqdaan horta inaan laga filan waaye laakiin hadda sida ay ku socoto Soomaaliya inay soo hagaagaysay aniga ila muuqataa ma garatay wax walba hadeerta intaan waxayna perfect aan ka dhignaan qof filanay ma jirto waxa waa 20 sano aad dagaal la isku soo garaacay 20 kaleeto waa inaa qabiil ku dhamaada 20 kaleeto ugu dambeysa dadkan hadda qurbaha wax soo barteen ah waxay keenayaan Soomaalinimo aan qabiil iyo waxba ku jirin oo nadiif ah marka samir bay u baahantaa laakiin hadda maantayto way ugu wanaagsan tahay intay soo jirtay Soomaaliya halkaan su'aal kale ku weydiinayaa oo Soomaalida aad macnaa ugu wareertay ilaa haddii aan isku haystaan say kula muuqataa macnaa eriga la dhahay macnaa federaalka Soomaaliya lagu magacaabay mid waa ugu bogey waxa ugu bogey maxaa la yiraahdaa America waa konton gobol Soomaaha konton gobol waa Soomaaha oo gobol walba uu goonidiisa isku maamulay oo dawladdi laakiin hal xabale u tahay aniga saaso kale inuu gobol walba intuu isku xoreeyay maamulkiisa wato si wadankeena awl xamara isku wada tagnay xamara xoolahayagi oo dhangelinay qof walba guri uu ka sameystay marka maxaa la yiraahdaa gaalkacyo oo gobolki aan ku dhashay oo kaleeto wax weyn ma aheen meel walba magaalo kastana waa la mid ma weynayn magaalooyinka kaleeto laakiin haddii oo gobol gobol hal isku maamulo la yiraahdo nin walba gobolkiisa qurux miiran ka dhigi lahaa dawladdu hal xabba inay noota waa jeclaan lahaa aniga laakiin gobol walbaba inuu maamulkiisa iyo goboleedkiisa haysto laakiin dawladdu inay hal tahay maxaa la yiraahdaa isha gashaan dhigi inuu hal xabba yahay waa jeclaan lahaa maxaa yeelay inta aniga aan xamar ka baxo aan gaalkacyo sii mari lahaa galdogob sii mari lahaa oo magaalo walbaba aan 5 stariskeeda seexan lahaa ila ma hargeysaan tegi lahaa ila ma meel walbaan tegi lahaa laakiin waxa waaye hadda meel kaliya haddii la iskugu tago ilama qurux badna dawladdii iyo magaalo madaxdii ha ahaato xamar ha ahaato laakiin goboladana in la dhiso oo maamul goboleed ay lahaadaan dhaqaalahooda nin walba lahaado laakiin gaashaan dhig iyo kul inay naga dhexeen waa jeclaan lahaa aniga nin walba wuxuu rabaa Soomaaliya inuu saaxiib la noqdo si uu u gurto hadda maxaa la yiraahaa meesha la yiraahdo isheg badaha yagii oo dhan turkida ayaa waxay ka dhisteen baa la yiri badda korkeeda adduunyo iyo adduunyo adduunyadaas iyo adduunyadaas yaa kontroolaya badda dhexdeeda batroolkii ceerin inay kala baxooyaan inay maxaa la yiraahaa dahabka iyo luulka noogu jira inay la baxayaan wax kontrooliya male halkaan aan joogayaa waxaan uga gabanayaa tuugadu ku leeyahay adduunka habeen oo dhan buu dhuranayaa xataa waxaa la ii soo sheegay inuu yiri xataa wixii kontrooli kariya wixii imaan kari ma jirto maxaa loo kontrooli karinin maxaa loogu tegi karinin waldiirake adduun buu meesha ka guranayaa ha la ogaado dadka oo badda korkeeda degan waxay meesha ka sameeyan waxay guranayaan waa inay dawladdu ogaataa kheyraadkan sheegaysa ma Soomaali macnaha markaad dhimanno ma generation ka generation maa la cunayaa mase waa loo soo saari weysan yahay waxa loo soo saari weysan yahay horta dadkan hadda nagu baratamaya nin walba meel buu isku qoraya mid baa dhahaya beeraan soo saaraya mid baa dhahaya macdan baan soo bixinaya mid baa dhahaya batrool baan soo bixinaa kuugu ma axsaan samaynaya waxay rabaa adi inay waxaaga cunaan bay rabaan nin kasta oo na danaynaya hadda wuxuu nagu danaynaa xoolaheena iyo waddankeena dihan aa la doonayaa marka inaan ka ceshanna loo baahan yahay laakiin haddaan ka ceshanino adigu aad tiraahdid anaa beeraha qaabilsan oo beeraha nin u fasaxdid haddaad tiraahdid anaa batroolka qaabilsan nin u fasaxdid dhibaata imaanaysa dhulka in la ilaaliya loo baahan yahay oo laga ilaaliya dadka kan nagu soo weeraraya dhulka iyaga oo dhahayo nabad baan idin samayn nabad nooma samaynayaan anaga inaa heshiino oo walaalowno baa adduunka ka qurux badan aniga markaas waxay ugu filnaanaysa dhulkayga batrool marka laga helo 10 nin oo aan ka fiil ka noqdo kaliya ya aniga ambitionkayga ku qaadan karaa si lagu gaari karo waxay nagu qaadato qolaal Soomaali oo midowda lagu gaari karaa okay Soomaali heer ka soo oo nin walba qaarna America ay saaxiib ka dhiganayaan qaarna ay Canada iska saaxiib ka dhiganayaan qof walba oo meel ka dhiganayo iyo gobol kasta iyo meel kasta waligeed lama gaarayo annaga ayaa xabad xabad la isku kaayay dilay sida al-shabaab loo baabiinayo kale al-shabaab dad baa lacagta siiya oo haddana Soomaalidina uga dhigay cadow yaala badan waa la sameeyay laakiin adi ahaan maxaad wax murti ahaan dadkaas macnaa u sheegi kartaa wallahi ani waxaan u sheegi karaa horta ma jirto laakiin waxaan ku sheegayaa anigu markaan wadankayga ku dhibtoodo oo aniga oo 20 jir aan shaqo waayo oo aniga oo 20 jir aan waayo maantayta maxaa la yiraahaa koob shaah meel aan ka soo cabbo waxay igu kalifaysaa badda inaan ku dhinto Soomaa aan tahriibo waxa loo baahan yahay dhalinyarada shaqo in loo kala furfuro in shaqo la siiyo iyaga maantayta dadka wadanka u soo kacaaya ah laakiin oday aniga ila midho 100 jir haduu yiraahdo oo qabiil ku qufulan yahay haduu yiraahdo maamulkina anaa qabanayo anaana maxaa la yiraahaa wax kala habeynaya wiilka yarka ana gaajo u baqtinaya wuu ka cararayaa badduu ku dhimanaya wiilka yarka marka saa jaanis dhalinyarada maxaa guwaamisay habkay ku soo gelaan nidaamka maya habkay ku soo gelaan waxa waa dawladdu inay dhaqdhaqaaq u sameyso dhalinyarada si ay uga badbaadaan tahriibka aan loo baahan yahay haddaysan u samayn kulli waa la tahriibaa marka adiga waddankaaga ku dhibtootid waa ka tahriibaya waxaad ka dooranay inaad dhimatid soo ma okay su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo maryan
نلاش هذا معناها إيش أنت نولد إنك استوى معناه ويعرف بدنا على هذا هاي معاك وقف فرحت بدنا والله فرحت هو بدنا يعني نحدين تنو بدنا لكن سهدا وح أنا إلا ما هدا أنتي أنسوق حي وح فرحت وأنا أنا أركب مائة سنجرينين نحدين معلم والبو معلم تكلت كسي درس أمبار أركعي لكن ما قرني والله فرحت بإندوال ما أركنين إيه إلى الحصة أوكي أدمينا محاد كودري مكرين سام كريوني سام نلاش هذا إنا عدم أنا ما دام عاد أدمينا وقت بدنا نسوي جوكتي نلاش إذا واحد كودري مكرين أي أنا جورج يكبر روح حين تتجو أو فوق كرك السمستو أنا إنت لبتشار يدوت قبصدو أي لغة هي توشي أنا بينكي محل يراها أنا جيل نيجي سوق جدا سوق بكارها أي نلاش إذا كهمية معناها لغة الدينش كأكو هذا الشيء لغة الإنجليش كأكو هذا الشيء سومالي كأكو هذا الشيء وحمنا هنا عارف جينا نتحوق على سكوت عندي ما بدنا لكن سواقاد لا أفشينا إسبان حتى كويسة ما شاء الله مريم العيسى ولي نقف وحمنا هنا ورياشي نداونا معناها برامشي ذا نو إيش يجي وحمنا هنا ولي قف كمان ما قلنا ميديا مريم لقد جينيس كوحير من مقلسين كرتا وإذا كم مقلسين كرا لكن سوى حيات حلقة عن كيسا اللحظة اللحظة بيهد اللحظة انتضبه دي waagaas moositon madaxweynaha aha joogay marka haddii waagii bay heesaskay ugu yihiin hadda madaxweynayaal kale ay yeelato magaaladii laakiin se dahay hanshin ka u duushu wangu san shan ka u taaya yulu siru qamie chwa gangami khawtu si moositon siish Yuwali bakasiya akuwa hali bakaya Gami sunshun libuka ya konshanta Mausi tunsishan sibulo titahaya Changu somali remiyo yi wansuwe Waxawe sahibi ni madha somali di chayinu hachirtu Wan wansuwe wuligat hachirtu gui Wakali saal waku widya Wahez ajib Wala qofka somali o jayna skuye say Wakofku gure Dabana idha adaha nolosha idha markin qof laga duubay adiga xataa xumaanayna markii ugu horeeyay aniga iyo caashi abduuba dadkii aadka iyo aadka u soo bartay heesaska chineeska aniga iyo caashi abduuba ayeen laakiin maanta waa maalintii ugu horeysay media uu soo gudbisay aanu soo gudbiyo haa okay markaa hal su'aal ku wadiin karaa chineeha iyo soomaalida dhaqan ahaan muusiga soomaalida markay garaacayso waxa jirta hab loo lahameeyo hab muusiga loo garaaco heesta chineeska yaa lahameeyaa sameeyay maya iyaga waa heesta ay qaadaan oo sida gool wada si aad oo kale taa heesaska ah waa si macnaheedu dal yiqiino wadanka ka socday wadaniga ahaweeyaa okay markay waa hees chineese oo wadanka astaanta ah oo jirta oo qof kasto chineese oo hadaba aad heestan aad maqashisid oo qaraacan u dhimanayo okay waxa jirta suudaan dowladda suudaan ee fanaaniinta badan oo aad jiraan sida masar macna wadamada badan waxay ka qayb gali jiraan ciyaaraha falfalan klaasiga ah ee heesaha suudaanka si isku tiin heesaska suudaanta waa isla qaadi jirni xataa maxamed wardi ba aniga iyo magool iyo aanu hees koorso u qaadnay oo raadiyaha ka duubay okay marka ayagana dhinaca suudaanta wax ma naga maqlasin karta heesina suudaan taa anigu heesta ma qaadin laakiin koras baa u qaadayay koraska maxaa koraska koraski heeshati toorati soomaal tanaadi dunyada labraar tahya balad alahraar tabaarakal anwaar dirarirara tabaarakal anwaar tahiyatu wa tahanni tahiyatu wa tahanni la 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 waxaasa ah u qaadiya jidhi markaan teenage-ka ahaa laakiin ma xasuusta waa ilo beesa okay diba ma soo noqono ana wadanka joogno dan ma aqulay hees ma sameeyay dan marke ilmaha heesaskooda kale ta ayaan bedelay waxaan u sameeyay for example heesti ilmaha iskuulada loogu dhigay lili finger boy edu yeyay yeyay gudey gudey marka Soomaali baa u bedelay ubad soo korayo ashax lagu korshaanahay abaya hooyo هو المعلم في عني سو أبابي أنا هاي هل كيان كايم ديو أرليغان كونو لهاي لبادبا أنا إسكالي إي أو أو أفكا كالانا وانباران مركاسا آن وحن داي مركاسا آن وحن أغسو قوينة فريارو فاضومو فردوحو مركساتو سلقنبي إذ المييي واناكن واناكن نباداي نباداي قدي قدي ماشيهد نباداي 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 هستاسا أبدلي أون سومالي دي إلماه إنان سومالي أغشيهو أذيك هادالك معناها موي سيد هوريك سوقف ستا معناها ما واحد كسو أبو بتيميا مسوح معناها كرييشن مسكحة مسقابو حاجرة تراكس أتقاني معناها هادالك لوه هلو
ماي أناكو وحان كل شيء مدوك بان كل شيء دتك مدوك كل شيء نبي بيه اللي راه بيه برتعد بيعبين مركه دت حشود أنا ما وح على وح أفكار دكو صرعه وشجعان خنتين كشجعان مركه تالن تيجي وحان كوا تبيه أس برتعد وأنا سو عبي أوكي وانكرت مركه مركز دخل مدري نزقي كم أنت يا ولاس؟ ها شيء كذا وعادي. أو بعرف مركز شيء كلاته. وقال كعيك عدين مساجد ميا شيء كذا كله. بحكة ما حسسته. ورتم حي قصاص محي سير هب كقاب كيف كل ما دام قال كعيا سو عرب. ما يهدى قال كعيا أنا أفكه يجرين مساجد لين ده يعني قبل وقتها. مساجد أو سومالية أو سومالي كنت كنا يسونها. شيء كذا سوى حل إيران مساجد كعيرت كده. وحواي قبر أبهد نادني قبر باي قبالة قدي ولا باتنشر قبر دي وحن ربعين اللي يجا جورسده ويل محلية فرب انتفافة قدال قعنتك التاجي هذا أنا قبر دجورسني أقرح دي سأجابي سد صنبوق دي سلو بنتهاي الدونك وحو كبر ياو نينشو ما يكنا هذا نينقالها هذا أصوم مسلمي هدور ربع شيء هذا هذا أنا جابوا يري نينك است أقول كست أقول الشيء حتى قال صوم مسلم تها هذا ويلك مركو فيرشو وحو أركي من 4.5 فدرس كود عينو ياي مركا سكسو تشيست وحوام حوام سنتين ما هذا الشين هذا أنا بكل هذا يمي مقلي سدمية ممكسي جنسنا يا ساين تو دكتور يري مساعدك عيارتك الدا قرت مري مرسل قف قفر المجال وقت هذيك تويتر ملا هذا هاي سكاب ملا هذا هاي فيسبوك ملا هذا وحسيتوا أنك رير مدق بأنها هو يوين كأدب وحشودان رير مدق وحاسكم ما صفادنو والله بالله يتله ولي إن أنا سمي سنين ذلك قارك ذا يروح عميسين فنانين تنا دين تأكل في عنين مسوح حج سمر مرسل أنا جمر هوري سديتني يلا بدي زيت الله سوح حج سوح مسوح عادي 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 أوكي ولي قال سوح اسمه الجودي والي ودي أنا جا وح ودي إنك اللي راه يشج عوكي maxaa ugu jecelshay markuu yiri diinta islaamka ugu jecelahan dhahay wax ka qaalisan ma jirto maxaa ugu nacibtahayna waxa ugu nacbahay qaxootinimada ugu nabcaan dhahay maxaa hadii maayir magaalada laga dhigi lahaa aad noqon lahayd ugu yiri maayirka magaalada hadii laga dhigi lahaa Soomaalida joogto dhamaan madaxnimada siin lahaa baan yiri oo meel walba shaqo uga dhiibi lahaa marka hadee waa badiyeen laakiin riyooyinkay wax ka soo baxay ba wal waaran hadlay riyooyinkay xogaa yar ba hadda ka soo baxday ee fankii suugaanta maxaa ka aaminsantahay mari marsale fankii suudaanta waxaan ka aaminsanahay inay dad waxa kaliya wadankayga soo celin kara ay yihiin maxaa la yiraahaa in aniga laftigeeyo dhowr iyo lixdan jir baanahay waa horan iska deyn laha fanka laakiin intaan Soomaali ay saan tahay fanka ma deyn kara laan inaan la hadlaan raba oo runtu u sheego Soomaali aan u kala sheego oo gobol walba ugu tago oo meel walba ugu tago oo hul walba u galo maalinta isku soo laabta Soomaali xabad noqotana wallahi inaan fanliigu arkayna maalinta san joojinaya walli kara marin macnaa ay sheeg markaan fiirisay macnaa dadka qaar ka fanaaniinta badana waa aragnay qaar waxa qof wal professional u leeyahay fanaani qaar waxa uga aan jira macnaa fanka kaliya ku mashquulsan adiga ma li kara meelal badan inaad macnaa acti marisay ma yaaniga fanka liyab kuma waligaa yaalay nolosheed fanka liyab uma go'sanayn waxa aha murqmaal baanaha inaan murqayga wax ku soo saarto ilmeyga ku korsadaan jicla ilaahay ina guushi waa igaarsiyay hadeer oo aan dhowr iyo lixdan jir ahay ba fariisay leegal ayaa barkeer nolosheed oo dhan ba wax barato orod marka waxa weeye waxaan loo baahanyahay qof walba activity-gaas inuu muujiyo qurban joogna anaga iska malihin xogaga ay ku siiyaan meel ina wax ka dhigatid si aad wadankaaga wax uga noqotid oo marka u noqotid aad wax u sameysatid laakiin hadii aad qurbahan ku baashaashid hadda wadankaaga kuma baashaali kartid marka waa ina qurbaha sufriireysa oo shaqeysata si aad wadankaaga wax uga sameysato ama aad u noqotid su'aashay ugu dambeysa maxaa mujtamaac soo jeedinay sida mana badanaba dhaqanka Soomaalida ku xiran hadalka waxaan u soo jeedinaa umada Soomaaliyeed waxa oo loo socdo waa wadankeena in la fagtay ilaashada wadankeena dhihi lahaa dadkan oo aad aabi hooyada ka dhigateen oo gaalada ahna iska ilaaliye idinku dhexdeen inta ka heshiisay wadankeena iyo waxa ku jira kala soo baxa waxbaad noqonaysin nin kastaba wuxuu yeelanaya 20 qof oo ka fiilka noqdo kaliya ku dhargeya isagoo aanba shaqeynin oo sariirtiisa hurda patroolka wadankaaga iyo macdantaada ayaad ka dhargeysaa nin walba taas sidaad ku gaari lahayd ku fikir oo dareemkaaga riyo ka dhigo taas ee iska daaya nimanka kan gaalada oo aad midba mid leeshinaayo intaasan Soomaali weyn ku waanin la mari mursal ciise oo kula kulanay magaalada Aus ee wadanka Denmark ayaan wax wareysi kula yeelanay magaalada Aus waana mahadsan dadkana daawanaya.